magaalada Laascaanood ayaa saaka laga tukaday salaad roob doonaydoon halkaas ay isugu soo baxeen dadweynaha kala duwan oo ka yimid xaafadaha iyadoona lagu tukaday masallayaasha salaada ciidda lagu oogo culimada diinka ayaa waxa ay baaq dheer u direen bulshada qaybaha kala duwan inay Ilaahay u laabtaan waxayna ka hadleen dhibaatooyinka dambigu leeyahay waxyaabaha keena roob yaraanta iyo sababaha qofka muslimka inuu ku toobad keeno culimada ayaa waxay si weyn uga digeen dhibaatooyinka dunuubta iyo waxyaabaha sidoo kale culimada ayaa waxay ka hadleen dhibaatada biyo la'aanta iyo abaaraha ka jira gobolka Sool waxayna si weyn farta ugu sheegeen dadka xoolo dhaqatada ay dhibaatada ay ku haysato deegaanada fogfog ee ku yaalla gobolka Sool magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa waxaa ka jirta biyo la'aan aad u fara badan iyo nadaafadda biyaha ay marayso lacag gaarisa 100 kun oo shilin taasina aysan awoodi karin in dad aad u fara badan waxaanu ku noolnahay waa jeeniga ceerin iyo neefkaasaynu ku noolay iyo koombada caanaha waxaa dareemaysaan xaaladda miyiga ka taagan walaalayaal warbixinihii ugu dambeeyay naga soo gaaray xagga miyiga waxay sheegayaan warar aad iyo aad looga naxo xoolihii waxaa isugu darsamay cudur iyo gaajo biyo la'aanta iyo safafka ceelasha loogu jiro xaaladdu meel adag bay maraysaa magaalada Laascaanood oo ogtiin biyuhu maanta meeshay marayaan الله سبحانه وتعالى وين امتحانيا الى يحلي ونبلوكم بالشر والخير فتنه وروحان ودينكم امتحانينا خير يا شر لبدبا مر بر واغدا لوو امتحانيا شكرك قال ليغيا او مر ابار با لوو امتحانيا يا ديباتو سويركا قال ليغيا فان مع العسر يسرا وليس كسنا فريد با كدم بي ولا ليال وحول بنا صوابا كنتي كما تدين تدان هذا صادو عمل فشال لوو ابال مريا walaalayaal waxaad ogtiin ilaahay isaga ina abuuray subxaana wa tacaala roobka isaga ayaa haysta keligiisa bixiya ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wala in saaltahum man nazala min asamaai maan faaxya bihi larda min bacdi mawtiha layaquulunna allah qul ilxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun ilaahay wuxuu leeyay bal waxaad weydiisaa nebi maxamed oo nimanka gaalada ee mushrikiinta haddaad weydiiso tiraahda samada yaa roobka ka soo dejiya yaa cirka ka keena roobka oo ku nooleeya dhulka markuu dhintay dabadii gaalada mushrikiinta waxay koonayaan ya allah subxaana wa tacaala waxaa tiraahdaa ilaahay baa mahad iska leh laakiin dadka badankoodu ma yaqaanaan allah subxaana wa tacaala mahadintiisa walaalayaal waxaa cajab badan allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina baraya roobka in xaggiisa laga doono allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay laba aayadood aad u cajiib badan ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya suuratu tabaarak aakhirkeeda allah wuxuu leeyahay qul araaytum in asbaxa maaukum gawra warbal waxaad ka warantaan haddii biyaha inu ay noqdaan kuwa dhulka ku urura hadday fogaadaan oo ceelasha aad biyaha ka cabbaysaan ay durkaan oo ay dhulka ku libdhaan biyuhu faman yaatiikum bimaa'in maciin bal mays weydiiseen yaa idin siin karoon allah ahayn biyo macaan kun rig haddaad keentaan iyo kun warshado haddaad keentaan ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa biyaha bixiya walaalayaal aayad kale ilaahay suuratul waaqica waxa uu ku leeyahay afara'aytum almaa alladii tashrabuun wardadiyo waxaad ka warantaan biyaha kanaad cabbaysaan ilaahay wuxuu leeyahay antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun war ma annagaa ka soo dejinay daruuraha mise idinkaa ka soo dejiyey ilaahay wuxuu leeyay low nashaa'u jacalnaahu ujaajan falawlaa tashkuruun haddaanu doonno biyo qadhaadh oo aan la cabbi karin oo dhanaan oo milixa ayaanu ka yeeli lahayn war maadi waansataan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celisaan ilaahay biyaha wuxuu ka dhigay noolaha wax kasta ay ku nool yihiin ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin afalaa yuuminuun war wax walba biyaha aanu ku noolaynee miyaydan garanayn oo aaminayn oo rumaynayn shay kastaa biyay ku nool yihiin walaalayaal biyuhu waa nolosha bini aadanka waa biyaha xayawaanka noolaha noocu u yahayba haddii biyo la waayo waa la baaba'ayaa walaalayaal waxaa loo baahan yahay haddaba inaynu isweydiinno dhibkan inagu dhacay iyo abaarahan dabada laysu suray iyo haraadkii iyo biyo la'aantan iyo kulaylka kan iyo xaaladan adag maxaa sababta keentay ay tahay waxaa keenay allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa ku timi laakiin bini aadanku waxay kasbadeen weeyaan ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dahara alfasaadu fi albarri waalbaxri bima kasabat aydi annaas
وحاك صوب حي أدونكي بنانك وحاو صوب حي بد يبري بفساهاتك حميه لباتذي معصيذي أيها بنانك تمي بنا آدمك وحاي كسبذن أوقي إلهي سبحانه وتعالى وحولي عديدتك إنت إلهي الرميان سدبا هدنا إلهي كعب صدان وحانفر إلهي سمدع إركة أيام بركذي سصوفر إلهي أوروبكيا dulkana waxaanu ka soo saarnay nabaadkii iyo barwaaqadii iyo khayrkii iyo daaqii iyo doogii baa laga soo saari laha Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu aayad kale leeyahay wa law istaqamu ala tariqati lasqaynahum ma'an ghadaqan dadku aday toosnaadaan oo xaq iyo dariiqii saxda ah ay maraan ilaahay raali galiyaan ilaahay wuxuu biyo dibca waaweyn iyo roob ay istataabuu oo isdaba socda ayaan waraabin lahayn walaalayaal nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam وحويان يات المامي روبك صحابتي بأنبياد إلهي بروب دوني إلهي وحلي وإذ استسقى موسى لقومي نبي الله موسى روب دونه بحي نبي الله سليمان روب دونه بحي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام روب دونه بحي انت بوحوي وسويه ولا ليال ولا ليال بن آدم كوحا لوب بعين وباهي ديسا بن آدم كوحا باهاني وحبا ما هو ذكرنو هيدو حبا إنما تريكران ما ملوضو حبا إنما تريكران hantida aynu haysanay waxba inama tari karaan xogaga barkadeena ugu soo xoyno ma qaban karo waxa soo dhan waxa ka weyn walaalayaal faqrigeena xaqada ay dhabta inu allah subhanahu wa ta'ala u la barino oo ilaahay suba dhigno subhanahu wa ta'ala sidaas ay salafkii ahaayeen saxaabadu saas ay ahaayeen waxa laga yaaba walaalayaal in badan oo dadka ka mid ah maanta meeradaha iyo dukaamadooda ay iska dhex joogan walaalayaal yaa ka fadhi badna nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam نبي محمد بن أصحاب حي أصول وجه مصلها إنه صلاة الرب دون تيله سبحانه وتعالى هل كأو كبريو هذا نبي محمد مستجاب الدعوة ملك الصو إله وكبريو سبحانه وتعالى هو كأجيبية هذا مع ذلك نبي عليه الصلاة والسلام بناك يقرأ ذو صاب حي هل كأس نبي فريسي عليه الصلاة والسلام ويبقى الصحراء خليج كواك كلية يودك هنا نبي محمد عليه الصلاة والسلام سواء نبريا إنه فقرنا يا باهينا يا مساكين مدينا إنه الله سبحانه وتعالى أبندقنا إلهي وأوجي حالكنا لكن إنه سبندقنا أيوة يا لوب باهية وحصلنا ما نتوكله إنه دتك يسوع ذي مادان إنه حيا وحيابها ظلم جاء إلا كلا هيو يا حق الرضا إلا يسوع ليو دت بعدي قودي دادنا يا قبل كنا وينو يا بنا هي ولا ليال هبين يا مانديك باقومنا يا walaqti qabaayshi walo kale taaglayay habeen iyo maalin ballan baa la galaya markaas la jabinaya bii qof islaam oo shaadanaya la dilaya waxa allaale wax la xeerinaya ma jirto dhigu waxa uu keenay dhulku inuu barakada waayo in roob la waayo ilaahay inuu arado subhanahu wa ta'ala gobol keenan mashaakilka ku soo kordhay ee abaarahan faraha badan dabada la isuu soo sababay waa macsiyada ay ilaahay rabbigi roob kale aanu ka cadeysineyno ربك الرب كايي أيانو كعري سينينا حدودي سبينو جبينينا أمرك سبينو تورينا سلينو دولينا وصعينا ولا ليال كسب كي واضح إنسان مانتا وحال علبة وحورجري ما نزل بلاء إلا بذنب وما رفع إلا بتوبة وحلالي وحيد نباطو اعتمادا يا مشاكل كايدي قبصدا أبار هدي تاي يا هدي عراتاي هدي قاجتاي هدي عذر يا بعرسي تاي وحكا صور نباطو إذن كنت مادا وحا كاني دنبي يا معصيات سميسين وحانا الذي كغادا يا كليا إنا دي لايو نغطة سبحانه وتعالى سيد رادت باوحو يا إلهي وحلي يا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا والإلهي إن الدنب داف ويديس ووصو اللابتا إلهي وحو أهدي ألا الدنب يدا دافا ألا وحو أهدي الدنب يدا دافا هدي إلهي أدوسو النغطان وذي استغفار تبادسان إلهي وحو بلنقاذي يا قدبك كوبات كو وحو يرسل السماء عليكم إدرارا ilaahay samadaasu furaya ibaha laga furaya roob aan kala goolahayn ba ilaahay bal qaadi waa koow ilaahay la balanta ma baajey subhanahu wa ta'ala waxa kale alla subhanahu wa ta'ala bal qaadi biraadku waxa u jecel yihiin wa hanti ya awlad wayumdidkum bi amwalin wa banin ilaahay wuxuu idin kornaya wi aruur wiilal iyo hanti maalka la horaysay biraadku jecel yahay wa marka aad hanti hayso waxaad aad u jecashay inaad hesho wixii curi laha iyo aruur ilaahay ku siiyo ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu hantida ku horeysiinayo haddaad istighfaartay toobada badiso dabanay ilaahay awlaada ku siinayo subxaanahu wa ta'aala hadii hanti lagu siiyay oo awlaadi lagu siiyay adduunka barwaaqadiisa waad haysataa waxa binaadu ku jecel yihiin beeraha
iyo durdurada iyo wabiyada iyo nimcada ilaahay wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا يعني وبيال يا دردر يا ميل البركمتا يا دوحوينكا ودافها مرا يا عيالشو معانا ذا يا نمعايا خير ايا هليسا ولا ليال وحين نجحك واستغفر الله ونبى ونفكا هين فعل كادي يا نيات دادي يا تروحوي شوكتين تادي انت ولا ليال لوي توبت وحيوب عندها شروط دوره وحكمت ولا ليال يا ديلاي وصون نقطه إن أدم بيجي عاد سميسي عاد قوان صدير عاد دب يقول نقول إن أد كم مرغوتو كتيران يوتو هدي دم بيجي عسي ولي بقوي هاي إن أد قوان صدير عاد دب يقول نقول هدي واحد بين هذا ناد هيسو حق بين هذا وحد ضرب هذا علي أو علي أما كسر حسام حاد ويديسو أما هدي هذا هيسو ولا ليال علي ولا ليال واحد لوب بهاي هاي وإن سودر دار من قبل كنا فساد بدل باشرة إلى هاي بالوعاء سبحانه وتعالى خمر جيبه ولا ليال عرك مريا qabyaaladi iyo qoqobkiiba halka maraya dhigi dadkii masaakiinta ay muslimiinta ay bariga aba la daadinaya qoqku aan waxba geysan baa wax weeyaan la dhibaateynaya dhibaatooyin aad iyo aad badan baa soconaya walaalayaal inta abeen iyo maal dumar iyo masaakiin iyo caruur baa la goohinaya dumarkii baa la goontabeynaya caruurtii fasahaad baa jira xaqii dhaqaalihi baa la baabinaya oo wax weeyaan xaqii wax weeyaan caafimaadkii baa la baabinaya akhlaaqiyaadka warkooda bada زناد يا فاعش ذا ورك هذا بدأ مشاكلات كاسور المركز بير صدان وحاسور وين وصل وين واقن تالله يا فلاره يا مصايب ويا ولا ليال وحك صدم بيات صبي سو واحد وقتا وحاليا ودك غالي سنادان هدي أنا وقام وناك سنادو محاجة قال قف قال واحد وصمين إلى إبن حلي سبحانه وتعالى واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب وحد كعرستان دديو وحد كتحدرتان وحد كسكيل لسان عقاب سودة جيسة ويا حق يسكي من جيسة يا امتحان يا نبات يا مصايب أن كوكار نغنين دك دم بجسمي وكلي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلى القرآن معوس يا كما قاضوا هذين نباتك وشرنا كما بدلو إلا إني نفته هذا بدلان موياني نفته إن النبات إني ما كوشرنا haradiyo roblaaniye bin dibaateena haysata absiye khoof iyo gaajeena haysata dadku waa dibaateysiin wallahi reemigu maanta meesha ay marayaan iyo xaaladda laga waramayo qof binaadu muslim wuxuu suureysan karamaa waxaanu laga yaabo qof kale magaalka ay inaanu aad u dareensanayn markuu yara kulaado inuu caagad ma qabo inuu talaagada ka cabo laga yaabo todoba ku siisto laakiin ninka reemiga ee miiga cilada jooga iyo qofta dumarka oo musha ilma arab adka ciyaalka wax weey gaajada caruurta ku xoolaha ku raacaya oo xoolaha barna xirada laga tagayo barkana ay ayda ku soo baqteeyaan ilaahay baan ku dhaarshay sawirka amal maskaxdeena galiya walaal waxaan u baahanahay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wa salaam irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa in la isu naxariisto oo dadka xaafado isu naxariistaan oo biyaha qofka barkada ugu jiro inuu ka ay marka ka marayaa inuu siiyo jirigaanka la isku shubo oo la isu geeyo oo maanta oo kale waa waxa ugu ajarka badan walaalayaal nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam annaasu shurakaa fi thalaath dadku saddex waa wadaagan dabka iyo biyaha iyo daaqa ayuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam maanta oo kale marka aad u dhanaanaato biyaha lama kala leh waxaa la rabaa inaad biyahaaga aad furto haddii foosadu ay wax weeye kuu buuxdo kaan waxba haysan sii walaalayaal ilaahay baa kugu naxariisanaya subxaana wa tacaala haddii barkada biyo kugu jiraan kaan kugu jira aanay ugu jiraan dariskaagaasi waxa weeye ka warhay haysoonan maxaa iga galay waa la isugu caroonayaa ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa qaadayaa waxa weeye khatar baynu galaynaa walaalayaal nebigu wuxuu leeyahay irxamu man fi lardi yarxamku man fi samaa warisu naxariisa allah idin naxariistay walaalayaal waxaanu u baahanahay toobad calan reer laascaanood waynu awlaaddeenna ka warhayno oo caruurteenna iyo hableennu meeshay jiraan aynu ka warhayno oo xaalad adag baa lagu jiraa ilaahaynu ka baqna subxaana wa tacaala wallaahi xaalad adag baynu ku jirnaa qofkii garanaya kaan garanaynba xaalad adag baa lagu sugan yahay inuu toobo degdega iyo tala degdega iyo istikfaar degdega iyo rujuuc ila allaahi dhaba ayaynu u baahanahay walaalayaal saaseynu u baahanahay insha allahu tacaala cabdikariin nolol magaalada laascaanood.